Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan janaalka Sulub Graphics oo aad ka baranayso sida loo sameeyo loogooyinka iyo designs-ka kale graphic design-ka. Maanta waxaan doonaynaa inaan sameyno logo design-ka waxaan u sameynaynaa company la yiraahdo Masrax Music, kaas oo company aan maskaxdayda ka keenay. Marka Masrax Music sida ka muuqata waa 2M baa u horeysa. Marka logo la sameynayo ama xarafka hore ayaa la qaataa ama icon magaca ku saabsan ayaa la qaataa. Marka waxaan doonaynaa inaan ka sameyno 2M inaan isdhexgelino waa kow, inaan M kaliya ka sameyno waa option-ka labaad haysano, iyo ka saddexaad waa inaan ka sameyno M iyo music icon oo la isdhexgeliyo maadaama music company uu yahay oo music icon aan dhexgelin karno. Marka saddexdii markaan iska rab dhigay logo ahaan waxay la qurux badnaatay inaan isdhexgeliyo M iyo music icon. Marka daawasho wacan sida aan uga sameeyo M iyo music icon oo la isdhexgeliyo.